برصاب كجبل كجبل عبد قني محمود تيودي أيام مانتا وحا كون لأي شيء مدن ياشا قولها ديغانكا كدي مركي لصواف ميري خلاف كي انت مددا اودحي قولها ديغانكا برصاب كلها لأي حدبانا ذا قولها ديغانكا أيا وحا وجري تو مالوين عمالين فرحاد ايو شرف ايو ناقله ميركا حوياها حدبانا ذا قولها ديغانكا degmada gabeeley runtii marka koobaad waxaan idinku hambalyeynayaa oo ilaahay ka baryay inuu mid waarta oo Soomaaliland kale iyo goleyska deegaanka ku tusaale qaataan ay noqoto heshiiskiinan iyo wada jirkan iyo midigan aad u midoobeen danta dadka reer gabeeley iyo shaqada aad umada u haysaan iyo wajibaadkii laydin soo doortay muddo siynu ogeynba kulley golahan waxaa idilba ka dheeragsanayd in ay soo noqotay mumuu yar iyo hadal dhexdiina ah waxaa wax qeyr caadiya ah oo cidna aanay filaynin oo ummadana tusaale u noqon kara idinkana sumcad iyo sharaf idin ah inaad idinku oo aan cid kale idin barashar gareynin culayso kalena idinku imaanayn gibilina aan ka bixin xaajadiin aad idinku dhammaysateen iyadoo aan ogeyn xajadaas inay waddooyin badan iyo meelo badan soo martay sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka oo maanta kulan yeeshay ayay wax kaga hadleen xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladda deegaanada gobolka gabeeley hoos yimaada iyo dad la sheegay inay kasoo hayaameen abaarta ka jirta gobollada bariga Soomaaliland soona degay deegaanada gobolka gabeeley yahay xaaladdan guud ahaan dalkeenu ku sugan yahay bal gola ahaan sidii arrintii dadkii iyo howlahooda ay goluhu qaybuba qaadan lahaayeen oo ah arrinta xaaladda abaarta qarna dadweynaha inay subxaana wa tacaala ilaahay ay u noqdaan oo ay baryaan oo ay weydiistaan inuu xaaladda ilaahay naga soo furto inkastoynu biyo dhaam samayno iyo inkastoynu caleen qaadno iyo inkastoo raashi la geeyo waxba isu qaban karmay waxaynu ku baahi baxanno dadkeenu ay ku degayaan waa gacanta ilaahay marka aynu ilaahay u noqonno ilaahay weydiisanayno xaaladda ay naga soo furto ka gobol ahaan laba howlood baa jira dadka runtii waxaan ugu baaqanaa gobolkeenna waxa badan dad badan oo soo guurta goluhu wuxuu bixi doonaa laba qodob oo ah wacyigelin la xidhiidha dadkaas soo guurtada ah sidii wax loo tari lahaa ay dadku gacanta isu qaban lahaayeen ee qofku qofka kale wuxuu dhaamo oo la qaybsan lahaa nolosha iyo duruufaha guuleed Cali Ibraahim Kacase Sab TV Gibili Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber